shaqadii waxa weey shalay ka dhacday dawladda Jubaland lagu doortay madaxweynaha dawladda Jubaland Ahmed Maxamed Islaam waxaan leenahay hambalyo mudane madaxweyne waxaan u mahadcelinaynaa golaha wakiilada ee dawladda Jubaland ee baarlamaanka saddexaad oo sida waxa weey sharafta leh transparentiga cadaaladda u doortay doorashadii waxa weey u soo ugu dhamaatay waxaan leenahay sidoo kale hambalyo waxaan u mahadcelinaa bulshada reer balad xaawa oo aad arkayseen maanta waxa weey odayaashii dhaqanka reer balad xaawa oo muujiyay taageeradooda ee ku aadan waxa weey dawladda Jubaland waxa weey wadadii shalay lagu jabay runtii in hadda mar labaad haddana la qaado oo dhiig lagu daadiya oo waxa weey ciidamadii waxa weey runtii waxa weey halka cadawga lahaa runtii cadawgoodana uu ahaa waxa weey argagixisada in waxa weey dagaalkii waxa weey argagixisada waxa weey lagu hayay ama lagula juray in wadadii laga leexiyo oo runtii waxa weey wiilishii Soomaaliyeed ayaga waxa weey isku wajaha dawladda federaalka arintaas ka shaqeysa runtii waxa weey wax la qaadan kara maahan Jubaland waa dawlad dhisan maamul goboleedyadii ka mid tahay wixii khilaaf oo jirana waa la xallin karaa wax weyn maahan annagu marka gudoomiye Cabdullaahi hadduu 4-8 saac noo qabtay 4-8 saac kuma gaarayna 4 saacadoodan ku hadlayna waxaana caddaynaynaa inaan nahay Jubaland Jubaland taageersan nahay madaxweyne Axmed aan taageersan nahay doorashada dhacday aan taageersan nahay dhammaanteen annagu gacantiis haysano shicib iyo maamul intaba annaga wax cadaal rabaa mowqifka annaga saaka waxa waaye Jubaland annaga Jubaland aan nahay state-ka Jubaland ka tirsanahay madaxweynaha Jubaland soo dhowow madaxweyne ee waa soo dhoweynina madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam madaxweyne soo dhowow ee dalkan waa federaalisi annaga maamulka Jubaland aan nahay degmada Balaxa wuxuu yiri barasaabka hore gobolka wuxuu yiri mowqifka degmooyinka cadeyn mowqifka annaga waa cad yahay saaka annaga Jubaland aan nahay haddii uu mowqif cad aad naga sugeysay saaka degmada Balaxa maamulka Jubaland state-ka Jubaland ka tirsanahay waa Jubaland annaga shan sano oo waxaan soo galnay kadeed shan sano kale oo kadeed nama gelayna waxa waaye waxaan rabnaa annaga midnimo iyo dowladnimo u gudbeyna maalin walba wiilal in la soo rar halkan lakiin la isku laaya ciidamada qaranka la isku laaya waa dhibaatinteeda leeg shalay meeshan rag badan ku geeriyoodeen baabuurtii embruufka ahayd oo federaal cashuurta gobolka gada lagu soo raray axmed madow baa dib halkii ninka la yiraahaa xasan sheekh maxamuud dib u celiyay gaadiidka isagahay maanta cadawga lagula diri lahay mise gawaay iyo waxaa lagu qaatay iyo cuus weynaa lagu qaatay hal xabo maanta baa horta dadka manoola umulana cadaw waa qaatay marka xasan sheekh maxamuud cadaaladiisa taas aanu aragnay harana marka madaxweynaha Jubaland madaxweyne soo dhowow markoobaad mar labaad soo dhowow insha allah mowqifka annaga uu yiri cabdullaahi shimbir hal cadee waa cadeyn annaga waxaan nahay Jubaland shirkaan ijraa'id ee aan qabanayna aan isugu nimid oo ku cadeynayna mowqifkanaga kabalada xaawo ahaan annaga haddaan nahay reer balada xaawo waxaan nahay Jubaland madaxweynahanagana waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dastuur buu leeyahay dalka dalku waa federaalism waxa weeyaan madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay madaxweyne shalay waxaad ka hadlaysay markaad maxaalihi jiray mucaaradka ahayd in la ilaaliyo dastuurka waxaan leenahay madaxweyne shalay wixii aad ka hadlaysay ee aad maxaalihi jiray madaxweynihii ka horreeyey aad maxaalihi jiray ku eedeynaysay maanta ha sameyn aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa una hambalyeynayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam doorashadii uu ku guuleystay state-ka Jubaland anaga reer balad xaawa inaan Jubaland nahay waa caddaynaynaa wayna caddahay wax gorgortana iyo mowqif kale oo aan ka qabno ma jirto shacabka reer balad xaawa ama shacabka reer gada ama shacabka reer Jubaland waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan nidaamka Jubaland oo federaalismkana nin walba uu ilaashado meesha uu kaga taagan yahay waxa waa masalo yar ama maqaar ama sijaayad nin walba siduu u yaqaana nin walba meesha uu kaga taagan yahay inuu ilaaliyo
كان نوغي يرى قدوميها تولى إيا كان مدعوينها إيا انت كده حيسا مدعوينها فدلاك انت كده حيسا دانا لوض إلى عليدين وحشقينا إيا مجران وحا إن لوض إلى عليو ونظام كاس ستوس لوض الدفاع بواحو البنية كوها قاقي كران دولة نماذا نوا وحل سكيني إيا إس قرب قل إيا إسود مرين دولة نماذا مركانا موقف كنا قوحو كوعدي هاي إنا ري جبلانا هاي وبيغا جبلانا أنغا جبلانا عيدا جبلانا أنغا جبلانا بلاي نمكني أنغا ما ندوران إلهي با نطور إلهي نطوران مهاتس كالي وانا كنا الله إن مركز سيدة دام كويل علينا ديار بارونا هاي وقتي غير لما